waxaa habeenimadii xalay gudaha magaalada Borama lagu qabtay munaasibad ballaaran oo lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasibadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Central for Policy Analysis iyo sidoo kale ururka dhalinyarada ee Honyos Lead Form. munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooge, dhalinyaro aqoonyahano abwaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal. munaasibadani ayaa intii ay socotay waxaa lagaga wada hadlay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Kamaal Xasan Cadnaan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Honyos Lead Form. Awa waxaa guud ahaanba dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, iyadoo la qaatay wax loo yaqaano Youth Engagement for Global Action. Waxaan ku bilaabanayaa hadalkayga caawaan u soo istaagay hambalyo aan dhalinyarada guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland usoo jeedinayo, hambalyadaasoo salka ku haysa hambalyada caalamiga ah ee ummad walbaba maanta dhalinyaradeeda u dareyso. shacab walbaba maanta wuxuu bogaadinayaa dhalinyarada gudaha waddankiisa ku nool. Caawa markaa madasha aynu isugu nimi waxaa lagaga wada sheegsan doonaa political participation-ka dhalinyarada. marka panel discussion baa la samayn doonaa, waa la discuss garayn doonaa, waa la doodi doonaa, dhalinyarada wax isweydiin doontaa, waxa bal waxa la iska wareysan doonaa wadciga waddanka maxaa u diidan dhalinyarada inay qayb ka noqoto siyaasadda iyo go'aan qaadashada masiiriga ee waddankani ay leedahay. intaasi kadibna waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo lagaga hadlayo doorka dhalinyarada kala duwan ee reer Soomaaliland ay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo aqoonyahanadii kala duwan ee kulankaasi ka soo qayb galay, iyagoona u hambalyeeyey dhalinyarada kala duwan ee reer Soomaaliland, islamarkaana u mahad celiyey ururka dhalinyarada ee soo qabanqaabiya kulankani. waxaan leeyahay qofkii maanta isa soo saara ha la taageero, hala garab istaago. dhaqaalaha baa aada loogu celceshay. haddii dhalinyartu istaagarto dhaqaalaha uma baahna, qofku isagoo jiifaaba la dooranayaaba. waxaan leeyahay maanta dhalinyartu qayb weyn bay ka yihiin talada dalka, laakiin waa intaasoo lagala sii dhowaado. waxaan rajaynayaa saladaha soo socda inay ilaa madaxweynaha ay insha allahu tacaala ay gaari doonaan, annaguna garabkiinaan u nahay. waddankeena wad garanaysaan, waa sida la sheegay dhalinyartu waa 77% iyo ka badan yihiin baaba iminka la yidhaahdaa. sektorada kala duwan, waxbarashada, caafimaadka, qaybaha kala duwan dowladda, dhalinyartu qaybi ka wada yihiin. marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa maalintiina aan idinku hambalyeynayaa, maalinaa gaar u leedihiin dadkiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, maalinaa la leedihiin dhalinyarada kala adduunka. sidoo kale waxaan idinku hambalyeynayaa in maalintiina aan laydiin abaabulin, laydiin cid kale idiin dabaal degin, idinku dabaal deganaysaan. marka walaalayaal, meeshan midnimo aynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay, danteenu aynu garanaynu u baahannahay. waxaa kaloo aynu u baahanno kaga baxaya qofka mas-uulka ah adeer ha sugina 5 sano. waxa weeye 3 qaybood buu qof aynu u qaybsannaayo. dhalinyaradu labay leedahay, waxay leedahay xooggii iyo aqoontii labaduba dhalinyarada leh. odayaashu waxay leeyihiin waaya aragnimadii, saddexdu ma kala maarmaan. aada baan idinku mahadinayaa dhalinyaroy. waxaan ku horreysay inaan hambal yeedhaahdo maalinta dhalinyarada adduunka ee caalamiga ah, dhalinyarada reer Soomaaliland guud ahaantood. waxaan leeyahay hambalyo maalin san, maalin boqoran. anugu haddaan nagu wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, waxaan u taagannahay inaanu dhalinyarada maankooda carbis badan oo wadanadii iyo shuruuc iyo dastuura ku soo kordhino. dhalinyaro, idinka ayaan idinla hadlay. Soomaaliland waxaynu ku nahay 77% in ku dhow. tirada intaa leeg, tirada iyo tamarta iyo tayada 77% ka kulgoy, waa tacab khasaarayna, waana tacab khasaar haddii aynu qayb ka geysan weyno talada, go'aanka iyo dalkani sida uu ekaane. 77% baynu Soomaaliland ka nahay. isbeddelkeega iyo xagga loo wadana qayb ka mini wa Cabdillaahi Daahir, waa STV-ga caalamiga Saab, magaalada Burama.